حقيها الرماها بلشدة حسب جمعارد كه وضني حقيها الرماها جدا حسب جاسي أي سعدار شقي كتشوجن مجرد بربر لبدي ملمودي وجود بيبة وح أي ساكا بوقذين ملكي لها اسمها بربر مول اسمها ني بربر مول أي شنتي بلود وجود بيبة وح وحالير لأن كدي مركي ما ملك ورشدة لير كبربرة أي لير ككشرين كدي مركي أسكو خلافين شور جوي مهرضة كم ده مول كاسي إسلام مركان اللويدية مقدو محمد صديق دمي حقيها الرماها بلشدة حسب جمعارد كه وضني أو goobtaasi ku sugnaa ayaa sidoo kale waxay indhe-indheeyeen leer solar ah oo meheradaasi bulkiiluhu ay ku rakibtay waxaana ay cambaariyeen talaabadaasi ay qaaday warshada leerka ee magaalada Berbera Berbera Mall magaalada Berbera ku yaala waa dhisme weyn oo ganacsi oo dabaqya ah oo ay muwaadinada reer Berbera ay maal gashatay waxa nasiib darro weyna in shan bilood uu ka maqan yahay leerkii meherada inta leeg iyo hantida inta leeg ay isticmaali lahayd iyadoo sida mulkiiluhu noo sheegay ku jirta kiiskeeda ku qorana businesskeena uu ku gubtay layd ka kacay oo arrinkaasi maxkamadda ku jiro wax seen nasiib darro weyna oo aad ugu xunahay shirkadii layd ka shidaysay ee magaalada sida mooli baliga ah u manaafacsanaysay ee ugu shidaysay laydku in ganacsiga inta leeg looga dhaartay in leed loo galiyo muwaadinadani waxa shidatay solar lacag badan kaga baxday qofka muwaadinkiina wuxuu xaq u leeyahay dawladda iyo state-ka inuu helo baahiyaadka aasaasiga ah biyaha leedka caafimaadka waxbarashada marka horeba muwaadin kasta oo berbera degan wuxuu xaq u lahaa inuu helo leed jaban oo noloshiisa iyo naftiisaba uu manaafacaasado magaaladani leedhkeedu waa qaali waxaynu ku jirnaa xilli xagaaya inta badan mushaakilaadka ugu waaweyn ee yaala waa adeega korontada ee qaaliga ah maadaama dadku ay isticmaalayaan marawaxado iyo mukeefiyo arrinkani waa arrin administration maamulka gobolka iyo meeyarka waxa uu taala shaqo weyn oo ah inay si toos ah u farageliyaan tacadiga halkan yaala waraaqahan waa dokumentiyadii ay ku cadeeyeen baarayaashu sababta gubashada leerka ee Berbera Mall waxaanan anagu runtii u aragnaa qof kasta oo muwaadin ah inuu dawladdiisa iyo xukuumadiisa xaq ugu leeyahay adeegyada iyo baahiyaha aasaasiga ah mushkiladda ugu weyn ay leeyihiin marka laga dhigo ganacsiga monopoly market ee aanu ahayn free market lagu tartamayo xora waxa weeye qofkii la doonaa la ganaaxaya kii la doonaa lagu korinayaa kii la doonaa waaba loo diidayaa ma aqbali karno caqliga caadiga ahna ma qaadan karaayo ganacsiga intaa leeg malaayiinta doolara iyo moolka magaalada Bartankeeda ku yaal shirkadii magaalada shidaysay leerkeedu inay uga dhaaratay in la siiyo adeeg koronto foolxumay ku tahay maamulka gobolka foolxumay ku tahay qaranimada foolxumay ku tahay xurriyadaha aasaasiga ah ee muwaadiniinta iyo xaq iyo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay maxamed faarax abdi xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani isaguna waxa uu maamulka gobolka saaxil iyo degmada berberaba ugu baaqay in ay talaabadani ka jawaabaan isla markaana meel cad ay ka istaagaan iyagoo sidoo kalena xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka gobolka saaxilba ugu baaqay in warshad labaad oo leer magaalada berbera xilligan ay u baahan tahay maadaama uu warshada leerka berbera ay ku eedeeyeen in xilligan qiimaha leerka berbera uu yahay mid qaaliya isla markaasina hadba cidda ka cabatana tacadiyo dheeraada ay kala kulmaan raheem waxaanu joognaa Berbera Mall oo sida uu ka dhawaajay xogayuhuba muddo shan bilood bilaalay dhahayd exceeding ka dhacay in short leero qabsaday guriga dartiid run ahaantii halkan warqada waxa ku caad in gudidii qiimeysay ee soo qiimeysay siyaabo leerku dabku uga dhacay guriga inay sheegeen inuu leerku dibadda ka dhacay leer dibadda ka yimid oo ka dhacay short marka aanu gudaha wixii ka dhacay aanu adabku aanu kaan gubashada aanay sababin ee ay tahay mid dibadda ka timiday waxa mas'uuliyadeeda la qaadaysa cid leer kale marka ay nooc tahay ee maxkamaddii ay ku noqotay gabadhii ee intaas soo jeer lagu noqdo ee leeyman waayay keenii waayay markhaatiyadoodii dacwadii maxkamaddu furtana ay ilaa hadda ay dhinacna u socon weeydeen waxa loo dacwooday bara saabka waa ninka mas'uulka ka ah gobolkan waxa uu mas'uul uga yahay dawladda iyo shacabka amaankooda arrinkooda qorshahooda dhisiga mas'uulka marka uu dacwootay
ilaa hadda wax talaabo laga ma qaadin. Su'aasha la isweydiinayo waxa weeye, warshadda layrku mayada ka awood weyn bara saabka iyo maayirka iyo maamulka gobolka oo dhan xagee awood inta la ka keenay qof muwaadina oo maal gashaday oo lacagta inta la geliyay magaalada oo quruxda inta lagu sameeyay haddana intaas oo in ay cashuur inta lagu shubayo bil kasta iyo sanad kasta maaliyad iyo dawlad hoosaba sidee ku dhici kartaa in la yiraahdo leer lagu siin maayo arinka waa la galayaa hadii la doorkiiska iyadaba lagu qaado hadii lagu cadaato arkeedu gurigeeda ka dhacay iyadaba lagu qaado hadii ku cadaato lagu qaado laakiin soob la yiraahdo leer lagu siin maayo suurtagal ma aha qofkan waa muwaadin amxaar ma aha waddanka yimididii oromana ma aha qofkani waa qof muwaadin oo berbero u dhashay lacagteedina gelisay waqtigeedina gelisay cimrigeedina ku qaadatay sidee loo dhageysan karaa iyadoo dhaqaalaha intaa laga qaado iyadoo leerka lacagta intaa laga bil kasta laga qaado haddana in lagu gumaysto oo la dhageysan waayo oo la abuse kare suurtagal ma aha waxaan u soo jeedinaynaa dowladda xukuumadda halka joogta ee bara saabka ugu horeeyo ee maayirku ku xigo qofku waa muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu leer helo qof kastoo reer berberin wuxuu xaq leeyahay leer helo qofka kiiskiisa ha la eego bara saabka waxa leeyahay wararkan eeg mas'uuliyad baa kaa saaran guriga silicone jirmay sida adigu dadkuna ku dhiman maayaan meheradaha dhexdooda bacad ku dili maaye waad eegaysaa waxaan ku soo jeedinayaa eegto arrinkaana ka hadhimayno runtii mubaarin director fisha ka sahad magaalada berbera.